caruurteennana ma ku dhammaysan laba mid baa inoo furan marka anu caawa Soomaaliya idin sheegay meel kastoo joogta laba mid baa idin furan inaad dhulkiina iimaansataan cid idinku aad kula xisaabtami kartaanna idinku aad ka dhigataan madax lana xisaabtantaan shaqada idin qabanayaan ilaa shaqaale idin yihiin haddaydinaan xaqiinaas qaadan karin ee qabyaalad darteed gobolaysi darteed waa in adeerkay dartiis aad uga tanaasushaan idinkuna qaxooti ahaataan waxa meel ma gaareen taas waa qodob haddaynu taa dooranno waa ku jiraynaa sidaas u ahaanayna annaga reer hebela 3 wasiir baa noo jirta 10 xildhibaan baa noo jirta waxba kuma tarayso waxba kuma qabanayso qaxootinimada ka saari mayso ana ku sheegay haddan ku sheegay kuma maqana cidina kuma maqana haddaydinaan idinku ummadihay Soomaaliyeed ciidanaan xuquuqdiina u kicin taas waa qodobka labaad waxa weeye inaad dad ummad nool inaad iska dhigtaan oo waxeeda ku xisaabtamaysa maslaxadeeda iyo dhulkeeda war ninkaan aniga in adeerkay ha ahaado qabiilkayga ha ahaado wuxuu doono ha ahaado laakiin aniga waxaan kula xisaabtamayaa at the end of the day maalintu markay dhamaato maxaad ii soo qabatay shaqadan ku diray maxaa ka qabatay haddaanan ka qaban waxba soo ma adigu ma ogolid dukaankaaga wiil caayiba oon waxba shaqayn inaad mushaar siiso ma ogolid mana aqbalaysid dukaan kiradiis inay kugu socoto oo shaqadiis kugu socoto hal shilin oo faa'iido aanu ka soo galin sanad gudaheedna ma ogolaanaysid hadda taas aadan ogolayn sidee dalkaagi ummadaadii raasumaalkaagi dhulkaagi aad ku raaxaysan lahayd adigu oo degi lahayd oo ilmahoodu degi lahaayeen sideed ugu ogolaatay inaad tiraahdo war annaga reer hebel maxamed jaamac noo geeyey 5 xildhibaan noo qor maalintaasna ay kugu dambayso 5 xildhibaan baa iigu jira 5 xildhibaan maxay kuu samaynayaan iyaga daara dhistay maxay kuu qabanayaan adiga maxay kuu qabtaan adiga xisaab ma jirta miyaa caqli ma jira miyaa tafakur ma jira miyaa dhulku adduunku suyahay ma arkaysid miyaa maala limaada war aniga wuxuu doono ha ahaado waxaan ku xisaabtamaynaa maxaad maanta soo hoyday haddaanu jirin sowma annagu waa inaanu la xisaabtami karnaa ummad aan xisaabtamayhayn nolol ma leh ummad aan masaalixdeeda ilaashanayn nolol ma leh looma qorin nolol waddankan hadda tunis aad arkaysa ninka waxa 1940 iyo xoogaadi waxaa jiray nin gabayaa ah oo tunisi ah oo la oran jiray abul qasim ash-shabi markaas gabay uu tiriyay gabayadii uu tiriyay waxa kamid ah ida shacbu yawman arada hayatan fala budda lil qadar an yastajib yani wuxuu aha macnihiisu haday ummadu maalin doonto inay noolaato qadartu way u waafaqaysaa qadarta ilaahay way u waafaqaysaa asbaabtii way qaateen nolol bay dooranayaan marka laba mid ummadaha Soomaaliya anigu dhul intaan maraayay risaalada kaliya afalam yasiru fil ardan kala soo baxay waa laba mid Soomaaliya ma dooratay inay noolaato oo iska daysay reer hebel aan noogu jira annaga hebel baa noogu jira qof wax ku qabanaya adkaysanaysa ma dooratay inay noolaato mase ma dooran hadday doorato inay noolaato mustaqbal wanaagsan abshuru idinka in laydin soo martiyo abshuru idinka in wax laydinka soo doonto abshuru jiilashii generationadiina soo socdaa inay barwaaqo ku noolaadaan insha Allah taala iyagoo muslimiina oo caalamka islaamiga oo marti u noqdo abshuru diin iyo adduunyo in laga martiyo abshuru waan idin leeyahay hadeedina laakiin nolol doonay ee adduunnimada iyo qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta iyo reer gobolaysiga aad makhaayadaha kaga sheekaynaysaan oo idinku ku sheekaysanaysaan oo idinku aad isku ximinaysaan oo idinku aad ku kala go'aysaan at the end of the day aad ka gaajaysan tahay oo jadal marta aadan lahayn oo isbitaal aadan lahayn oo jaamacad aadan lahayn wallahi turkiga hadda keen caruur 30 baa waxa lagu soo daadiyay meel halkii fiiso waxa laga qaatay $5,000 $6,000 laga qaatay fiiso turkiyo الله أرنا يوحنا كوكو سمينا يا عملهم كوجينا فقط جاي دلنيرده إن دول كني عمل ملء دبان رجع تري دبان عمل تري دبان دريم كنا جد لي كارر كذي جاكده هذا يهود هذا كشقيا والله أنا واحد ليني أنا واحد روتا ينيش والله أنا واحد ليش كوي تشوجا كوي كهري
waxa imaan doonaan naqayn waxa meelaha ordaya la khalaqa lahum fi al-akhirati wala fi ad-dunya runta idin sheeg wallahi billahi runta idin sheeg ee ama doorate ina noolaataan oo wax ku qiyaaste ilaahay dad buu idin ka dhigay ummad buu idin ka dhigay muslim buu idin ka dhigay xor buu idin ka dhigay ee doorta ina noolaataan cid kuma khasbi karto qabiilka wanaaga ku raacaysa laakiin dulmi kuma raacaysa hebel ma geysanayna ma geysanayna kuma jiro hadda adigu tiraahdo oo isagu yiraahdo oo adigu tiraahdo oo adigu tiraahdo oo adigu tiraahdo daalimka yaa u gargaaray danaystaha yaa u gargaaray yaa geynaya meel inagu nagu socdaa jaranjaradu annaga wa buundadu annaga wa magac bas runtaa idin sheegay wallaahi inaanan wax idinkaga rabin wallaahi inaanan reer u rabin آخر عمرك يجي متشوي إن أنا كل ربنا عقفنا وحرم لكن والنصيحة لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم ومضان بين النصيحة عايدين شيء واحد إذن مقالي مجرى وانت عايدين شيء إلهي سبحانه وتعالى وحكبر إياه ومضي إنه إلهي قرانسيه إنه إلهي إيمانك يضدني ماذا إلهي كسوه inay maslaxadeeda garato inuu ilaahay ka dhigo diinteeda inay garato inuu ilaahay ka dhigo dadnimadeeda inay garato inuu ilaahay ka dhigo dhulkeeda qiimihiisa inay garato inuu ilaahay ka dhigo ummadan Soomaaliyeed inay danaheeda garato inuu ilaahay ka dhigo qabiil iyo reer hebel iyo qowol iyo fulaan inaan waxba ku miisaan iyo saaxiibka iyo walaalkay ninba wuxuu yiri الحق حق صاحب يمرب حقي ما صاحب يريد صاحب وشيغاي walaal waa iga goy in adeer waa iga goy kana waa iga tiri kana waa iga tiri waxa runta afka saar tuug baa taa af miishaar ada waxay maxaa qabatay markaan ku yiraahdo faarar dadku waa waayay mar xaq umadu istaagtay inay noqoto ayaa ilaahay subhanahu wa ta'ala ka bariya kuna bishaaraysta wallahi billahi ummadaas nicmada ay haysato khayrka ay haysato waxeedu sida ay u fududahay wallahi billahi ummadaas oo idin leeyahay waa dirirsantahay ما درير سنة ما نولان واين فخري ماها ضد كدغيا ضد كل شيء يغنا وا اوغلي وا راعي اسكا قبطه قفناياش اسكا قبط قناعسته اسكا قبط سياسه قناعسته اسكا قبط مغعينا كو اديغري اسكا قبط ديده wax kale lagu ma khasbi karo باور kale ma lihid laakiin codkaaga leedahay aqligaaga cid kale ha ka kirayn ha ijaarin aqligaaga xor baata ilaahay ba xor ka dhiga don't lease your mind aqligaaga ha kirayn war aqligaaga anigu ku fikiraa maxaad haysaa diifka ilaahay baan idinku dhaariyay badda ugu dheer oo 300 kilomitir oo la leeyahay 300 markab ka shaqaysanaysa 300 milyan baana laga daldashaa annaguna aanu ka qatannahay yaa qaban waayay rag baa waxay ku kireystaan 2 milyan iyo 3 milyan ku kireystaan bis ngaas ku sii daaya maraakiibta ajnabiga ah waana idinka in adeeradiin waay walaalihiin waay ma cirka kamay soo degin ilma adeertiin waay inta leeyahay reer hebel iga dhigay halkaas ay joogaan ba adeerkan ilma adeerka ku cunaya adiga ku baabiinaya mustaqbalkaagiina baabiinaya waxaas dadnimo maaha walaalayaal adduunku dadku waxa weeye danahooda ay u noolyihiin intaas baan anagu idinka hayaa wax kale oo aan idinku sheego maahay ilaahay tawfiiqdana waafajiyo sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi بسم الله